موسبي حيو أمر إلا وذا توقت محبيستي لو, لو قبت دقال كي لاس عانود يا محكمة دا سومالي لانو ذي دولة دا فدرال كا سومالي بكر قاة تلابا لان حل وفد مقام كيسو سوسر يو اي غارين مغارة وقوع اسلا وكتا اغان دولاد كا لاس عانو اي اي عيدا او واي سرا كيل مهي مواها قد باسي قد باكال يا دا تان فلان مغال كا لاكسار وشير اي نكوب somalilan ayaa markan waxay si toosa u amartay in la wada toogto dhammaan maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dulaadka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool tani waxay fureysaa waddo cusub oo ah in maxaabiista la wada dilo labada dhinac somalilan ayaa maxkamad saartay tiro maxaabiist ah oo ay ku qabatay dagaalkii ka socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kuwaasoo loo gudbiyey xabsiga mandheero oo ku yaalla gudaha magaalada hargeysa raggan maxkamadda ka soo muuqday ayaa gaaraya ilaa sagaalnin kuwaasi oo lagu eedeeyey inay jebiyeen qodobada boqol sideetan iyo afar boqol sideetan iyoshan boqol sideetan iyo toddobo ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed kuwaasi oo dhammaan ka hadlaya in qiyaano qaran ay sameeyeen oo ay cadow la safteen sagaalka nin ayaa haatan waxaa loo gudbiyey xabsiga mandheera waxaana ay somalilan ku wada xukuntay dil toogasho ah sida ay cadeeyeen tugmiindii lagu baahiyay baraha bulshada sidoo kale waxa ay somalilan shaaciysay magacyada ragga la xukumay oo lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga xirada goojacadde ee magaalada laascanood maxkamadda ayaa xukunkan dilkai ridday waxaay u cuskatay xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo ay dhammaan adeegsadaan dawlad goboleeddada ka jira dalka iyo dawladda federaalka soomaaliya kaasoo xilli hore la qoray islamarkaana ilaa hi haatan lagu dhaqmo tallaabadan ay qaaday somalilan waxay uga sii daraysaa xiisada ka taagan magaalada laascaanood waxaana ay ku soo aadeysaa iyada oo shalay waxgaradka iyo simada gobolada sool sanaagii cayn ay ku eedeeyeen somalilan inay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga duleedka magaalada laascanood dhanka kale wefder caalamiya oo ka socda dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoooo dowlada soomaaliya ay qaadatay go-aan kalhena maamulka somalilan wafdigan waxaa hogaaminayey gudoomiye ko-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya senator cabdulaahi cali xirse timcade waxaana ay gaareen magaalada laascaanood oo lagu soo dhoweeyey wefdigan waxaa horgacayay gudoomiye ko-xigeenka labaad ee aqalka sare waxaanaay ka koobnayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya sidoo kale waxaana si diiran u soo dhaweeyey mas-uuliyiin oo ay hogaaminayaan isimada gobollada sor sanaagecayn mas-uuliyiintan ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqankaio qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi oo in ka badan hal bil uu ku socday dagaal u dhexeeyay ciidamadooda iyo kuwa somalilan garaadada kusugan laasacaanood ayaa wefdigan ka koobnaa xildhibaanada labada aqal warbixin ka siiya xaalada guud ee magaalada iyadoo oo mas-uuliyiinta ay indhahooda ku soo arkeen baaxadda khasaarihii ka dhashay dagaalkii socday bishii la soo dhaafay wefdigan ayaa kormer indhe indhena waxaay ku tageen goobihii ku burburay dagaalada ka socdaa oo ay ka mid yihiin goobaha caafimaadkadisma iyo guryaha ay deganaayeen dadka shacabka ah kuwaasoo ay madaafiic ku dhaceen burburka xoogan ee soo gaaray dhismayaasha laascaanood ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeyso somalilan oo la sheegay in ciidamadeedu ay magaaladu ku garaaceen madaafiicaan loo meeldayin taasi oo sidoo kale ay sii badisa khasaaraha ka dhashay dagaalka laascaanood gudaan saxbe halkaas ayaanu kusoo gabagabayna warkeena taniyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno nabadgelyo